xamaanta xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee jamhuuriyadda Soomaaliland laga hirgeliyay xarun cusub oo isku xiri doonta saxaafadda dawladda iyo sidoo kale ta madaxa banaann waxana laga heli doonaa ururinta iyo siidaynta macluumaadka dawladda sida shirarka jaraa'id iyo wixii la mid ah waxana xaruntaasi laga hirgeliyay qalab cusub oo si dhow loo socon doono dhaqdhaqaaqa warbaahinta kala duwan ee ka hawlgala dalka waxana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee Soomaaliland wasiirku xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee jamhuuriyadda Soomaaliland xaruntan warbaahinta maxamed xarunta isku xidhka dawladda ama communication center la yiraahdo xaruntan oo runtii aanu ugu talagalay inay noqoto xudunta dawladda ee markay noqoto xagga communicationka iyo xidhiidhka joogtada ah ee wasaaradaha iyo dawladdu ay wada leedahay sidoo kale inaan isku soo dhaweyno saxaafadda iyo dawladda inaan isku soo dhaweyno waxaa halkaasi ka hadashay wasiirku xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee jamhuuriyadda Soomaaliland Murwa Shukri Xariir iyadoona faahfaahisay qalabkaasi cusub barnaamijkan iyo xaruntan maanta halkan aynu u fadhinaa waxa ay ka mid tahay in dhaqdhaqaaqa iyo maxaan ku dhahay hadafka horumarineed ee warbaahinta dalka in iyo in qaabka geedi socodka in wararka iyo xogaha bulshadu ay u baahan yihiin sidii hay'adaha dawladdu ay u gaarsiin lahaayeen gunti iyo gabagabadii waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirada wasaaradaha warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta iyo sidoo kale arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah waxayna yidhaahdeen xaruntan waxaa u baahan dawladda waxay dawladdu uga baahan tahay inay warkeeda gaarsiiso shicibka waxay u baahan tahay inay la socodsiiso dadkeeda himiladeeda qorshaheeda wixii u qabsoomay waxaan u qabsoomin waxay uga baahan tahay waxay u baahan tahay inay xiriirka la yeelato isla markaa waxay u baahan tahay inay abuurto iliilo ay war dadku ay soo mariyaan warkooda markaa warku mid dhinacun ka socda maaha waa mid laba dhinacba ka socda runtii waxaa sidaa uu sheegay wasiirku rayrayno ah in maanta laga furo xafiiskii u horreeyey ay wasaaradda warfaafintu yeelato oo loo bixiyey inuu yahay xarunta isgaarsiinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland kaasi oo sidii hore loo sheegayba ujeedadiisu u weyn ay tahay in uu xiriiriyo wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha dhammaantoodba isla mar ahaantaana uu sugo wararka baxaya ee ka baxaya dowladda saxaafadda madaxa bannaan waxay ku cawdeen in badan inaan sida ay Shukri sheegtay inaan la siinin xaruntani waa halkii laga heliyey waxaan ku dadaali doonaa in marka ay u baahdaan muxuu ahaa ay wasaaraddu u baahato ama wasaaraddu u baahato inay war saxaafadeed bixiyaan in aanu annagu ugu yeeri doonno oo aanu muxuu ahaa cid kasta oo ku shuqul leh hawsha hadday jiraay tahay hadday tahay TV-yadaba aanu annagu u habayn doono oo halkaasi ugu iman doonaan oo ay wixii ay u baahan yihiin ay kala hadli doonaan weydiintay doonaan weydiin doonaan dadkana laga dhergi doono laga baahi tiri doono wixii ay u baahan yihiin ay rabaan inay dadweynaha gaarsiiyaan xariir maxamed koosaar star tv hargeysa